magaca ma kuulo salaad sheeg Ibrahim mayka magaca aan jiray taliyaha degmada saldhigga degmada Gasadheer laakiin geekimi ermay baasin sheegay in degmada Gasadheer eelku wax qodan marto eelkaas uu qodni eelkaas markii la aduuday oo la bilaaway heer Gasadheer ma insha Allah bahna hal xaqiibood yaa insha Allah qeybta koowaad ma artay Gasadheer oo ngalin ku guure gaajilin ku guure rafaada lin ku guure walba ku qodo ku raareen qeybtuna ma artay Gasadheer gaajo mal ku guure rafaad mal ku guure eelkan wal ku qoday dumadi Gasadheer roogde qeybto ma ratay dadkii array eelkan mal qodaw uma door ma ratay dadkii array eelkan la qoday kulay liqibada shinsha male afar qibada qobta markii eelkaas soo qoday la array wal shalbahi urdati eelka qoday ka jarni eelka la qoday magi eelkii la qoday eelkii la bilaaway shaqadii la bilaaway lankii eelka mal qodaw lahay ikii eelka wal qoday lahay is ugaarsadoo galeen dadkii eelka wal qoday lahay la jariin maraha dadkii oo eelka qoday warbihin soo galeen dadkii eelka diidiraan dadkii waliga warbihin soo galeen xaalada baraka ma la deerdi dada aan qatiyay dhawaatin qatiyay waay dada noo tabe dadna ma biroogna eera la qoday in mal qodaa markii la kunoo ma biroogna la tigay wada shal bahan eelkii la qoday eelkii amiraawi beerta la abuuray dadkii Gasadheer maraha eelka mal qodaw lahay dadkii eelka qodaw mal qodaw lahay garabka siyaay dadkii markaas goobta ku mognaay dadkii magi runturun deerti meel ku tabi intaas ka sareeya dadkii dadkii eelka sare wal ku qoday lahay dadkii malsiin ku magalsana munaafiqiinta eelka mal qodaw leh isku reebay eelka na qoda dadkii lahay garabka siyaay dadkii eelka soo qoday lahay inta ka sareeya baahan musuqmaasuq la adduunyo ka arag jiray walaha dadka Gasadheer ku dareer oo kala wal maragna dadkii uu oo kala hay balaamayto shaqaalu ulugto shaqaalu yoo shaqaale baratay hatta gabartii booysantii oo rogdo shaqaalka Gasadheer oo yaalkan wal kala iska dhaaf booliida oo magi Gasadheer laga bilaaw nyaawteedana u baaray firaanada langilaaw yaa ku nalay way anta Gasadheer halkal gamaani dad mas'uuliin ilaahay soo qoobsada oo leen dacwada oo haga soo raal way lan kasta ma la reeri may dheeri jiray dadka hobeere jiray oo flow diga ma la reeri boonta diiraan lik boonga lan ko blar wali mir u leeyahay hagaade lan ko may la reeri lan ka saari siyaari la reeri siyaari ma lan ka makana soo doono hal isku dhaafay la raam leh siyaari ma migil ibn lan ko wal weelay hadda ko farka may nagatay lan ka siyaari la may wala siyaara may anima ko farka adaalad ma yaa leelan ko marnay lan ka madaxay lan ka siyaari dir silay bom ichi wal oo adaalad la raaw lan kaas may tabade lan kaas may dhawaatay ahay may li raam dulqaadani sabarni intii uu sabarnay dulqaadan inta la haado korto saacado lagu bilaawo isbedel doonga maamulka koonfur galbeed dugay imrada koonfur galbeed maamulka uu leeyahay laakiin dadka mas'uuliyadda dadka dadka qanacsan ama koonfur galbeed ma kana madiidinino laakiin dadka mas'uuliyadda ma ka qanacsanini ma la shaqeey doon ma na kana adoogna la dulmiyan lama sumasa na rafaadiyan saacado lagu bilaawo isbedel doonga xaq u dirira wala nin koon